السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب دمان توائم صرامي دمان أدونك على ذي سنتك لشوكتان especially my ladies my beautiful ladies دمر لان أدباي من صرامي هيا channel كنا داواني سانوا سلاقة lifestyle هادو كوكو عسوبي ها channel كيغا مسا حدا أصوب وقت مسا حدا أكبر تعاليها وحكا عصنا نا سبسكرايب إي سارت اللايك دي كومنت إغنا مهم بيوي ها أصحاب تهوري إلو شوكت ويدي وهذا هذا عشان حج عشاي كدبنا وكوشيجا والله كتير كومنت يعد بوج عشاي anyway هذا أمها سنتين سيدا ماسك كبر هذا بدر عشان يبغوا صدرت صلاق ناكرت لها بعض هي وكديدة يا عمل أنت أسمرك أنك جدبو وحربا إن فلان قيو مس أك حلو مس فكر كيجا كديبتو and بره برشة أيامها وحل سلو ريجا يا قبل دخول الأونلاين and دب كهرت روح الدارة نمان وحسي أولولينا والدمر كبرد الصومالي ده إيه مدحة صوقة ده وحسولك كدفته وانين ياسي ديغا دولك قف دمر believe me أنا كلي تانالا ده أكا أركاي خدن أونلين كلي ماان تقف موغن ملاها وحيا بحلا قصو قريو مسا حدالا ده سوق لو قلنا يو نمن تانالكو ده أكا تيك توك هنا قطه سناب شات هنا قطه نمن ايا شانل كو ذاك ارك ان وجابي وسيد بقلي ان نلعب تيك توك اه تغي نمبا وحلي عدام بعدين با اذن هاي اخذ الاونلاين من كيد هورا ايدا دش سبحان الله وحاول اكسن هورتو هورا ان وحمرك هذا المرقاتك اهين حتى قطف قبل اذن كمسلم كاه فل وصنقلن ان النضح اسرت ادونك وحكا دبوين ملاحا وحكا حنا ملاحا وياه أوكي أول سومالي ده وحياه بكل ما ده حيسو سيارة ترين وحياه بكل إسكو عم بارين ترين قفنا الله ده حيا نن كذي سيء كذي المهد عبهد واد الشيء what's that ساكا سناب شات قبل الدعوة ذي صور كهلك نايدين سو سارة أيام كو أحكي هذا الله دعي مركا سومالي ده نبلش ده نا وحيسن أكون مس آمن سنين لا بقف أو استعل تام آمن سنة كو وحليهين ناقت عمين كتعل وحيابها يكو عم بارينا يعني مس كليهين وحوي ناقت يلا من كتعل يلا كتب اللي مطي يلا كتب وارطي and مرك أهلك كسو جدبو ما سك كنا قبل سوخرت هذا أو جهلي هذا ولا دع yes I love him and he love me so مالي ذو مرك أرجع نسيب ذو مرك هنا مرك أرجع نقبل ولا شيء أنا أو خر مر سمايستي أو هو يا oo ninkeedi ka dhintay oo nolol cusub sameeyay Ilaahay ku roon yahay maxaa uga daba qaadana gabadhaana hodan online shakhsi uma aqaano social media ha ka arka sida kartideeda iyo xoogeeda ay ku shaqeysanayso ee ninkeeduna garab ku siinay haddii nin wanaagsan oo jacayl oo booska ninkeedi hore ee ka dhintay ee ku faraxsanayd u galay maxaa u daba socotaa hada TikTok waxa ku arkay qolal dumar oo furan nimankii lay back ismaaya nimankii lay back samay waaba nasta ka fadhiisteen because kubaddu waxa la wareegay dumar haday kubadda la wareegaana si ku soo dhigaan way adag tahay way fahantay gabadha u diibeen gabadha walaashooda loo diibay ku socdaa la yiri saaki TikTok qumaan qol aad daawanay wallahi gabadha ahaayeen dhaxgalay taleefan muhiim ah iga soo dhaxgalay markaa gabdho hortoor aan waan fahmi lahayn xilliga aan anaga isku wanaagsanaynayno gabadh iyo ninkeeda oo isjecel oo social media ku jira inkastoo wanaagsanayn public in la soo dhigo waxa leedihiin naag tuwaafay iyada account ka soo dhigtay ninka ma jeclo ninka naag bay ka soo qaaday wax kasta ay ka soo qaata galayada ku qanacsan gabadhaas aan waan aaminsan hawaanan arkaa nin wanaagsan oo Ilaahay siiyay oo iyadii ilmaheeda isku qaatay Allahu barakeeyo Allahu ma barak ما شاء الله تبارك الله قبلها هون أونلاين هذا كهر أيا وحم مدح السوق عادي نعيم شوكر من نعيم شوكر مدح أكل فتين والله هنيم والدكتين فرح كقاعدة قبلها الصومالي هو مركز سمينيو أنا جا نوع إن هو جامي أنا جا أكل ديانين أنا هو يوين ككلي وأكل ديانين ما شاء الله ولين هاي وحالين هلاك هون أونلاين وكل نقص إذا وحنا قطان إن محل هنعيم شوكر
marka kubada gabdhaha Soomaaliyeed waa inay bartaan nimanka markay soo laadaan nimanka anaga ka qowd badan anaga ka baawr badan believe me hada aragna nin kasto Soomaali oo gabar Soomaaliyeed ku dhigin hada dhinacyada ka galno wallahi alcadiim wuxuu noqonayaa isaga dhanba quraantu noqonayaa dhulku galaya marka laakin idinka marka u sii kubada u sii garaacaysan kubada idin soo tuuraya idinka maanta dhan la wareegaan sidii waxa uu la wareegaysan bahalkii maxalaha goolhaye aya kubadii maanta dhan la wadeegaysan gabadhii ba maanta dhan heestan gabadhii baad sagaashanka idin ka fuqeen horta waxa isweydiyey dad asxaabey waxa isweydiyey Soomaalida markasta mowduuc cusub ayaa u soo baxaa mowduuc cusub ayaa markasta u soo baxaa wax isleeyahay waxan waa wax loogu talagalay social media waa waxa ugu talagaleen drama socoto mar gabadha laga degayaan aan joker hadda la heesto waa laga degay gabadhan hodan online baa loo garay walaa hodan online aad uga xumaaday because qof dhano bil aadan ina ku dhahday adoon cadeyn ku yihiin adigoon arkin qofkaasi taa ugu dacwayn karta hadduu Yurub joogo dhahda ninkaaga dhana dishay waa wax dhaawaca ma ogidin qofka bil aadanka xanuunka u qaaday iyadoon ee xataa dhab aheyd ayaad waxaad ka dhigaysaan qofkii qof dilaa ah aad suuq u sii gelinaysaan ninkan hadda tiktok aan ku arkay wuxuu taagay cadeema idin haya waa hubaa ninkeedii hore iyadaa dishay haddana wuxuu sii raacay waxa ugu qosray waxa ii soo baxay wuxuu ku leeyahay familyga xaajigii hore ee hodan online haddaa taqaanaan igu soo mishin gareeya horba u haya trom isaga kiiska wado trom isaga maxkamada joogo marka wuxuu taagnaa maxkamada ku socotoy gabdho aniga gabdhaha rabaa inaan la hadlo intii fikirkayga rabaa inaan idin kula wadaago markasna aad uga xumaada wallahi alcadiim gabar gabar runba ku dhigan gabar gabar runba cadu ku ah gabar gabar iyadoon baa ninkeed ku mashquul tahay gabadha gabar gabar runba ninka la guursanayso marka qofka bila aadanka dooqiisa u daaya hadii ninkaas uu naag leeyahay ee guursatay maxaa ka galay iyadu dooqeed noqday iyadu calafkeed noqday iyada ku qanacsan marka qofka bil aadanka ah waxa nabitaanka ah sheegaysan waxana korka ka saareysan waa laga yararoon yahay taa marka halka uga baxo waa labisanahay suuqa u socdaa waxaan rabaa inaan shopping yar oo aan soo gadano bari waxa leenahay anyway videoga hadana kusoo gabagabeynayaa waan u jeedanaa videoga dhameystay aad ku faraxsan tahay igana raal noqdaa low battery maanta ahay xal si fiican uma seexanayn hadana waxaan rabaa suuqa inaan aado ciyaalka waxyaabo muhiim ah u soo gado u dhameeyo videoga waa dhameystay oo ku jeedaa saaxib like iyo comment ka ilaabid subscribe ku ahna subscribe iska saar wax mahi wax lacag kuguma aha insha Allah waxaan rabaa suuqa inaan aado ciyaalka samarkii soo galay barina wadankan waxay leedahay sida anaga maalinta kooda luuliya u dabaal degno ayay iyaguna u dabaal degan 17ka May ee waxay leeyihiin maalinta xurriyadda qaatil calankooda la walhinaya waa in soo duubay blog qurux badan ciidooda ciid weyn oo la akno la maqlo waa siiro qurux badan oo u labistaan way isjecel yihiin xataa ciyaalkayga maskaxdi ka dhaqeen xataa anigaygan weynaan wadanka ku imaaday ee maskaxdiiga dhaqeen adduunka ugu jecel sodna May ee 17ka May marka barina oo idin soo duubay waxyaabaha yaryar ee ciyaalku u baahan baaldaaba bari la yiri kuleel xun oo waxa imaanay 26 garaadar ah ciyaalka waxaan rabaa inaan u soo gado dad yar oo khafiif ah ee bari marka iskuulka macallimiinta ayaa ciyaalka wadayaan wax toog la dhahay marayaan wajin dheer la marayaa anagana marka waxa ugu hortageynaa magaalada ciyaalka naga hadhow soo kaxaysanayna marka waxyaabaha yaryar oo rabaa inaan magaalada ugu soo dhameeyo hadda saacadda waxa waaye koodi wax dhiman so is arag dambo wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh like ta ilaabiya okay commenting ha ilaabi subscribe ku ehna ha ilaabi bye